mid ka mid ah ururada ka howlgalaya degmada Arabsiyo ayaa wada banaan ka sameeyay gudaha Arabsiyo. Warbixinta warka waxaa naga soo diray gobolka Gabeel ee wariyaheena Muuse Xuseen Xasan. Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa muujiyay kartida iyo dadaalka ay u leeyihiin horumarka iyo wax wada qabsiga, iyagoo baneeyay wada ka mid ah wadooyinka ugu halbowleysan, taasi oo uu qabsaday geedka tiinku, iyagoo la kaashanaya maamulka degmada, kana mahad celiyay waxqabadka uu ka geystay inay muujiyaan tamartooda, iyagoo ka hadlaya amuraha waxa ka mid ah hadaladoodii. Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga Royal degmada Arabsiyo.